munaasabadan ahayd mid ay xilalka kula kala wareegay nagaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda somaliland iyo agaasimihii hore ayaa maanta lagu qabtay wasaaraddaasi iyadoon ay munaasabaddaasi xil wareejinta ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda cadaaladda somaliland mudane xasan axmed caydiid taliyaha ciidanka suluubta somaliland mudane maxamed xasan xiirane iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda somaliland loosa magacaabay agaasimihii hore isagu wasaaraddaasi isagu maanta xilka wareejinayay mudane maxamuud muuse galayn iyo shaqaalaha wasaaraddaasi munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda somaliland mudane xuseen axmed caydiid oo ka waramay waxqabadyadii kala duwanaa uu qabtay agaasimaha hore wasaaraddaasi isagu maanta xilka wareejinaya isagoona tilmaamay inuu si fiican ula shaqeeyey dhammaan shaqaalaha wasaaraddaasi wasiirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sidoo kale wasiirka ayaa munaasabadaasi ku guddoonsiiyey agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda maxamuud muuse galeed shahaado sharaf ay ugu talagaleen shaqaalaha wasaaraddaasi agaasimihoodii hore gabagabadiina waa halkaasi xilalka ugu kala wareejiyey labada agaasimi wasiirka wasaaradda cadaaladda somaliland xuseen axmed caydiid cabdiraxmaan fantastic bulsha t v hargeysa